madaxweynaha dalka turkiga rajab dayib urdogan oo ah madaxweynaha ugu awooda badan dalka turkiga taladana haya ayaa dagaal adag kula jira mucaaradka oo ay si adag u loolamayaan kamaal kaledaarle oogle oo ah ninka ay sida weyn u xafiiltamaan ayaa ka soo hor muuqday dad badan oo taageersanaa oo ay garab taagnaayeen isbaahaysiyo ka kala socday dhinacyada siyaasadda oo si aan horey loo arag isugu soo baxay guddoomiyaha isbaahaysiga mucaaradka ayaa waxa uu ucadku maray kamaal inuu soo celin doono nabadda iyo dimuqraadiyadda dalka turkiga ninkan uu doonayo in codbixiyaashiisu ay xilka ka tuuraan kamaal labaatan sano kadib ee rajab dayib ordogan ayaa sheegay inuu turkiga xukunkiisa uu ku dheeraaday madaxweynaha hadda haya waxaa jira caqabado badan oo ay ka mid yihiin dhaqaale xumo sicir barar baahsan iyo masiibadii dhacday bishii febraayo ee labadii dhulgariir ee waddankaasi ku dhuftay guddoomiyaha mucaaradka ayaa khudbad u jeediyey dadweynaha daawanayey oo aaminsan intani ay tahay rajadooda ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda oo ay dib ugu soo celin karaan awoodda madaxweyneee ordogan uu ka qaaday baarlamaanka madaxweynaha turkiga ordogan ayaa si weyn shacabkiisa u taageero ballaadhan ugu muujiyeen waxaana cududda taageero uu soo bandhigay ee layaab ku noqotay wadamada caalamka oo ka soo horjeeday nidaamkiisa maamul